si aad ula socoto mar walba warbixinada iyo dhacdooyinka ka cusub Soomaaliya iyo caalamka. Halkan nagala saaxib, waxaan kuula diyaarnahay warbixin, warar, barnaamijyo iyo dhacdooyinka ka cusub caalamka iyo Soomaaliya. Balse nala soco, follow na soo dheh muqaalada aan halkan soo gelinona nagu dhiirigeli. Halkan kala soco mar walba warbixinada xasaasiga ah ee maalinlaha. Mahadsanid. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ayaa mar kale saaka aroortii dil toogashada waxa ay ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dawladda Soomaaliya oo horey qof shacab ah ugu dilay magaalada Beledhawe ee gobolka Gedo. Abdul Qadir Faarax Dhaqane oo dhawaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dil toogashada ayaa ugu dambeyntii maanta lagu fuliyay xukunkii dilkaasi toogashada ahaa. Maxkamadda inta askariga la toogtay ayaa soo martay xeerar kala duwan, waxaana lagu helay inuu si bareer ah oo ku dalagal ah u dilay marxuum Mawlid Baashe Umar oo ahaa qof shacab ah. Allaha u naxariistay marxuum Mawlid ayaa ahaa farsamayaqaan sameeya gawaarida noocyadooda kala duwan, waxaana dilkiisa uu dhashay kadib markii ay Ismaan dhaafeen isaga iyo askariga maanta la toogtay. Fagaaraha lagu toogtay askariga maanta la qisaasay oo ah fagaaraha toogashada Beledhawe waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ehelada marxuumka oo horey loo dilay iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo. Sidoo kale xukunka ay fulinaysay maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa waalidka dhalay marxuumka maanta la qisaasay. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliye kaheenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan leh Maxamed Cabdul Qaadir Maxamed. Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021 abaara 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysan Dable Cabdulqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaan Noone 32 jir ah, ina saxan Faarax Galaal ku dhashay xamar degan Beledhawe kana tirsan qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuun Mawlid Baashe Umar taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 3-aad 2021 falkaas oo ka dhacay degmada Beledhawe ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 5-aad 2021 waxay maxkamaddu ku xukuntay gacan ku dhiig la Dable Cabdulqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Noone dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum Mawlid Baashe Umar. Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii 1-aad 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa oo billahi tawfiiq. Ninka waxa waa nin makaanigu ahaa, anaa wax bare, anaa aabiis ah, marka nin iska xamaalna ahaa, dad ma dhibeynin, waxba qof diin laguma lahayn, waxba laguma laha, marka nin iska masaakiin oo iska xamaalna oo ilmo u shaqaysanaba iska ahaa. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah alshukrillah 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma ansixan, intaas dhib ay ahaa. Ilmihiis ha noqdeen, aniga nafteyda ha noqoto, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabow, waa seexana. Marka idinka dowladda qeyr Allah siiyo, cadaaladan helay maanta qeyr Allah siiyo, alxamdulillah. Waa dilkii labaad oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida fulisa, waxaana ugu dambeeyay Cabdi Xuseen Maxamuud Hassan Dhaqfoor oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland, kaasi oo shalay lagu toogtay barxadda Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, kadib markii isagana lagu helay dil uu u geystay marxuum Sigow Gaarane oo ahaa wadan mootaba jaaj. Halkan kala soco mar walba warbixinada xasaasiga ee maalinlaha. Mahadsanid. Cabdulaxid.